مرحوم عبد الناصر موسى دهبلي كيدي دي فوش حميد اي كان عضي الدل كي نوعي سنقو عصبا كاسو إلا ما انت أقول كتالا لقو ريبي أيا وحا إسلام رهان تانا نالي يندي كيدي يستيد اي مرحوم كوال الله هايين لوح الحني واي هاي أريد تاسوح بعض ما كسوكر لي وعن ما تهالك كل سوكي يا دور باهينتا أنا قو أه مدى حنا قبيت كي تبير دي سومالي لان إيا فاملي يدا إنا مدى حلان إيا فاملي كي مرحون كيبا وحي أريد تاسي ما أنت دارنت هاي سيدا وحود عين فالي يحير عين وحالو توسو كو سعودا مدى حوين حسي الشيخ محمود مدى حوين أدرك سومالي وتوسو كو سعودا أرني كاسو أه dilku markii uu dhacay dilka fooshoobi waxa laga qabtay inamadii ay marxuunka walaalaha ahaayeen ama qoyska ahaayeen ee ila maayo maalintii iskuulka sheekh ay dugsi hoose dhex soo ay ka soo wada bilaabeen ay madaxda wada noqdeen inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Soomaaliland ah arrintaasi nalooma diidin manana diidin wixii baadhitaan ah arrintaasi baadhitaankii baan sugnay waanu ognahay inaba baariyiina oo ehluddiina oo ka soo baxay iskuulkii sheekh ee xataa akhlaaqada lagu qiimeyn jiray oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeystaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo waa sax waxa weeyaan baadhis baan samaynaynaa la yidhi baadhistii waxay soo dhammaatay farii waxaa loo diray South Africa loo diray khamiistii dhaweey halkaan ku eegaynay inamadaasi inamadeedaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariinta ah halkaan ku eegaynay maxkamaddii la keeno xorriyadoodina loo celiyo iyagoo xidhnaa muddo laba bilooda oo marka horeba lagu haystay arrin fooftar halaabin arrinta la habaabinayo ama dilka yacnii la hadlaynaayo waxbaba kamaanaan yacnii waxaan arrintaasi khamiistii waxaan u eegaynay in nabadii xorriyadoodii loo soo celiyo balse may noqon waxaaba lagu bilaabay torture horna lagu bilaabay oo inamadii silsilada gacmaayo lugaha laga xidhay oo meelo suuriyaale loo hooyey oo maskaxdin lagu sameeyey oo toban toban habeen loo diiday hurdadii arrintaas galka suuf soomaaliya ka loo mara tulin arrintana soo kaakicisay waxa weeye cadaaladdu waa ka fogtahay aad iyo aad noogu xunoo waa cambaaraynayna madaxweyne xasan waxaanu leenahay oo salaadiintu aan hadalka uga bixi doonaa qodobkan maanta ka hadlaynaa waa arrintii dilkii dilkaasi waxa weeye dhiiggu isba qariya xasanow annagu waanu ognahay ciida dishay marxuum cabdinaasir oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa guud ahaan beesha hawiye annaga oo walaalahaya ah yacnii shaqsi baa beesha hawshaasi fuliyey yacnii waxa weeye dee qoys haddii uu tuugu soo dhaco ama dhagarqaba u soo dhaco dee dhagarqabaha la dabagalaa qoyskii lama duubo aad iyo aad baan ugu xunnahay arrintii nabadaasi ku dhacday waxaanan halka kuugu soo diraynaa yacnii waxa weeyaan in si deg dega xorriyadoodii loogu soo celiyo shanta xubnood ee nabada ah ee marxuumka walaalaha ahaayeen ee maanta la jirdilka lagu hayo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah salaadiintaan uga baxaya ujeedka shiraa'idkayga maanta aanu qabanay waayeelkan hargeysa joogay reer Soomaaliland waxaa faahfaahiyey Sudaan Xasan Sudaanka guud muxuun baan ku kabayaa arrintaa waa arrin dadka halkan jooga gaar ahaan Soomaaliland iyo guud ahaan Soomaaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba xanuun badan ku haysta waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee Islaamka ee isku noosha ee inankii abtigii ee maaragtay ganacsiga wadaleh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay aad waxaa loogu xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Soomaaliland oo qarjufadi yihiin baa xilxidhan oo loo haystaa dilkiisii waa wax aad looga xumaado baadhis waa meel shiid
لكن سومالو حتى أراه لوكال إيك عبد الناصر نيكا ديلا يا نيكا ونصتاحا يا حمر شوكا ولا كالوغيا وحنو صوت شيدين لنا ماذا حمل كسر الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا حوينا حسن الشيخ وحنو صوت شيدين لنا أرنتا بوكتا صوماليات يا حمان صوماليات يا حمان صوكاية للي هرانا باغبان وكو صوت الرمال تشيل كل عي ميد غارغار لو ديريه ميد غودهان لو ديريبا ما انتنا سوكعيد لباد او تيكا علوس بانو اسو ديرينا مدحوينا سوماليا مدحوينا حسن الشيخ ددكو ميل كلي تغي مايو واد اوغتahay وا ييل با تahay waxaan leenahay madaxweyne arinta waa laba mid waa in madax xilan in madax xilan waxaan leenahay sida u dhaqsa badan xurriyadoodii ha u helaan yaa tacadid ma lagu sameeyne waxaan imika ognahay in xariga loo sii adkeeyay waxaan ognahay in leeyliyan cid soo booqanay waxde meesha laag maaha midna waa dilka cabdi naasir kaana waxaan leenahay gudi raagtay ama wax meesha ku jiray bay ka saareysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaa laba bilood iyo saayid qof dhintay oo raadkiisu qoyan yahay baaristiisa iyo ciddii wax u geysatay lama waayine yaan la warwareejinna degdeg ah loo soo saaro arrintaas halka ay maanta marayso wixii ka sii dambeeya waxay keenaysaa xumaan iyo fool xumo iyo in dadku xuquuqdood kala qaado iyo in la isdaba galo ayay keenaysaa waxaanu leenahay fool xumada dadka ehelkeen meel walba wada jooga ka soo aftar adiga mas'uuliyaddaas ku saaran tahay inamadaan ahla siida iyo xurriyadoodii helaan inankaasna kiiskiisa bannaanka ha la soo dhigo sidaasaanu idin soo direynaa waa naga waayeelnimo wax badan baanu ognahay waxaanu doonaynaa in dadku wanaag ku wada noolaado cid mas'uuliyadda ciddii haysay hadday xil isa saari weydo arrintaanu halkan isu soo taagnay waxa weeye sultaan xasan iyo salaadiintii iga horreysay ayaa taataabatay kow waxaanu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqeeyey oo na gubayey oo aanu ka gam ilaayn oo dhagaha iyo indhuhuba noo furaayeen oo dhinac kale loo leexiyey madaxweyne xasan sheekh waxaan leenahay way tilmaaman tahay waa arrin aan ilowshiyo gelayn waa arrin adiga kugu qoran waa arrin u baahan si degdeg ah inaad uga howlgasho innamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay waa shay qariiba weeye waxyaalaha kale soo baxaya saddexda looyarba waa dadkaagii xasanow waa dadkaagii saddexda baale waa dadkaagii weeye waa sheeka dhan waxaanu kaa rabnaa oonu kugu boorinaynaa oonu kaa sugaynaa wixii cadaaladdu tahay in la yeelo inanka iyagu ikraan tahliil ma noqonayo halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa waanaanu sugaynaa jawaabtaanu sugaynaa intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha waxaan la hadlayaa guddida haweeye ee uu hoggaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay sheekh ciise axmed sheekh ciise dheere guddida waa dhaqankii waxa idin la hadlayaa waa reer somalilan waxa idin la hadlayaa waxaanu idin faraynaa waxaanu idin ku celcelinaynaa raqba waa raggeeda wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen annakaa ka hawlgeli lahayn idinkaa laydinka rabaa sheekh ciisow arrinkaa inaad si degdeg ah war noogu soo celisaan innamadayada in wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyo toorjarna ma rabno ma ogelin toorjar in la toorjagareeyo ehelkooda in loo diido ma rabno dib iskugu noqda maalinba cid bay hawshu haysataa yay noqonin wax berri aanu ku xisaabtanno annaba xasanow sidaasaanu ahayn la yidhaahdo waxaanu idinka rajaynaynaa dhammaantiin in xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihiin inaa ilaalisaan weli alaankaa wax laga gaadho natiijaa iyo wax lasoo bandhigay iyo meel ay ku dambaysay midna ma jiro marka marxuumkanna dee kiiskaas kale inuu noqonin kaa waxaa lagu galay kambayn
ولو كان بين جريسني دور شاشرتي عبد الناصر كان بيني مكمل شري أرنتي سالا صوف ترى باريتان كا مقدشو أما الصومالي وكي روس كوكالي روس كوكالي ولا دونين أيوة هذا قد باريتان بالوصو صار يا لوصا مانا يا عدا بويس ويدي سانا ما شرتو ورمروحون كده ما يلاهون نحرستو عدي دشنا إلهي نوا أوجي هاي وانا لقى الحساب تمي دولا لكن سومالي لا نكون مستمرسو إن كاره سومالي لان دنتي أهل دي سبا حدنا جل جو هاي سنة يا وموقت هاي باريتان لغو سمينا يا لما دي دي باريتان دي محكمت جاية ودي وحكو عدين نمضان لهايستو دي عالم كوش شاق واحد ترادان baaritaan kiba soo galay iyaga ayna ki dilay haddana taasi ayna jirin oo faarihi waxba laga waayay oo warinimada xurriyadooda loo siidaayo arintan waxay kicinaysaa uun fidmo kale inankii la dilay ehelkiisina iyagu iska ba samri lahaa marka afraadanka saacadood la wadwado ku samri maayaan marka waxaan leenahay madaxweyne xasan sheekh arintani uma taalo umadan kale Soomaaliyeed hadii wax hagaagaan aadun baa ka masuula hadii ay wax kharibaan aadun baa ka masuula aadun baa dhakada laga saaraya arintaas inta wiigaas waa in ay caruurta inamada xurriyadooda loo siidaaya waxaan uun ku soo ka daba geynayaa qofka ninka la yahdo Cabdi Naasir waa dhinta Allah uu naxariisto wuxuu baahan yahay cadaalad helo marka koowaad gurigu deganaa keligood inamadan la xixiray oo kaliya may deganay Cabdi Naasir oo qulna kuma jirin waxa la yaab leh runtii in intii uu isku family-ga ahaa inuu guriga deganay laga soo xiro oo cidii kale guriga deganayd aan la soo xirin madaxweyne kalku seefta umana eega mana la eega halka baaristaasi marka horeba baarista lama diidanay isxaaq ma diidanay xaqdan diiday bilowgii waxaad moodaa in qalooc uu ku yimi dilka inankaas inuu cidii la baaray ay noqoto cid khaas ah oo loo xirxiray oo isku family yihiin waa marka labaad waxaan arkayo daawanayay nin ganacsada ah oo ka dambeeyay oo la dilay oo maxkamadda la keenay oo la soo bandhigay kamaradihii meelaha ay mareen iyo gaarigiis qaaday iyo sidii iyo kulli la soo bandhigay kamaraduhu ma dadka qaar uun bay qabteen miyaanay kuwii Cabdi Naasir dilay qaban karaynin baaristu ba cid uun bay geli karaysaa miyaanay ciddii Cabdi Naasir dishay la eegi karayn oo kamaradaha iyo baarista iyo saaydu aanay ogaan karaynin laba bilood bay u xirxiran yihiin in ka badan inamadaasi meesha war baarista waa la yaqaanaa haddaan sacabka aanay xeeladu ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa madaxweyne waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii waxaad moodaa inamadaas iminka waxa loo diiday la xirxiray ehelka baa loo diiday waxa loo diiday hurdadii cuntadii baa loo diiday waxa loo diiday wax kasto ay xaq u lahaayeen toojar baa lagu bilaabay waxay u muuqataa in qalooc weyn ku jiro dilkii hore Cabdi Naasir iyo ka dambaba ay qalooc ku jiro salaadiintu hadalka way dhamaysay Sultan Xasan iyo salaadiintii kale ka dambeysay waaskii dhamaantood way dhameeyeen waxaan aanu ku darayaa arinta ninkii inankii Cabdi Naasir ee sida foosha xun loo dilay arintaasi waxay taalaa dhabtas Xasan Sheekh bay taalaa isaga iyo ehelkiisay taalaa waxaa la hayaa waraaqihii kaga daatay halkii lagu dilay kuwii isaga u xigee maxaa la yiraahdaa maama qadiije maxay ahayd wixii magaceeyay nisa la yiraahdo kuwii waraaqihii kaga daatay baa la hayaa dokumenti badan baa la hayaa arintaasi horta inanka dilkiisa foosha xun Xasan Sheekh dhabtiisay saaranta cid kale loo waxa kale oo halka qodobka kale labaad waxa weeye inamadan xirxiran waxa loo xirxiray inamadan iyagii aqalkooda galiyay waana inamadii xigtadiisii waxa la doonayaa arrinkii in lagu fooftaran habaabiyo wax ka soconaya dowladda Soomaaliya maaha arintaas waxaanu leenahay xasanow inamada xorriyadooda iminka u soo celi
كي كالي دنتي ايكو هوري كا اساق ارنتيس داد كني داد إلاوي يما لا إلاوي مايو انت ادويد انو لبا قضبان قد رايا وان قضب صدحات لهاي قضب كوباد وحوي مدح ويني حسن شيخ يو نمك اللو يقانو سياسيين تينا يو مدح دغميت كينا ارن كاو حكا قبطان باينو دحا غير سومالي لانما إلاوان قدب تودا وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا المكان iyo akhyaarta halka degan dhamaantood fariin culus baan halkan ugu direyna laba gardaraan ugu dhacay inankii oo si xun loo dilay khabiirka aha oo si xun oo fool xun loo dilay iyo inamadii walaalihii ahaay xigtada ahaay ugu dhawaa oo eedaanay lahayn dhakada laga saaray waxaan leeyahay madaxda halka jooga Soomaali way wada dhaqantay waan wada dhaqnaan doonta deegaanka iyaga waxa ku dhaqan labaato in ka badan 20 kun oo qoys oo magaraysa ruwaanti magaraysa reeraha de koonfur degan sidoo kale anakana inta ay in ka badan baa ku dhaqan koonfur la kala guuri maayo hajideynina sunnahun wixii laga qaban karo ee cadaalad in laga qabto inamada xirxiran in sida ugu dhaqsa badan xurriyadoodu lagu soo daayo waa kuwii dibana kuud baraba dibkiisa yalla laga dhigay suuro kale maaha waxa dhariga waxa la yiri maxaa karka ka keenay waxa intaas oo suldaan iyo intaas oo caaqla iyo isku keenay halkaas madaxdi Soomaaliland waa dibkan muqato iyaga dhexdooda ku jirta oo isku arkayaan in la dhibay waa la nadilay Cabdinaasir waa la naga dilay haddana anagii baa la nadiyay adiga dilay waxaanu aragnay maskaxda binaadamka laguma ciyaaro dad islaamanahay aqligu ilaahay nasiiyey oo ilaahay noogu talagalay inaanu wax ku hagno inuu ummadan iyo adduunyadan ku dhaqaajino madaxweyne ma inankii ay walaalahayeen baan idhaahdaa uu isagun baa dilay haddana kana isagun baa mar labaad dilay way noo cuntami laaday arrinkaas wax noo cuntamaya maaha caqligana laguma ciyaaro waxaan kaa codsanaynaa dad islaamanahay waxa weeyaan إلهي يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا إلى آخر الآية حدي ضحهم يا ورد لي ما دان أنت إذا بلايك لست من عدائية أو اسكه بيا يا ما أنتو دنتاي يريد يسيب قبصتين هداتين حسن شيخ يود دولة ديس تحسنوا هلك كهلين يريد يسيب انتها قبصتين مركانك يريد يسيب قبصتين waxa ku xajiseen dilka ay ku disheen oo waxa dil dagaraysan oo cid samaysay waan qarsoonayn waan u tirinayno inay samaysay dawladdu lana ogyahay waxa ku darteen in dadkii ehelkiisa ha u xidhaan waa arrin marka ay u muuqato inay tii ka dhigeysaan cidna dilaysan cidna xidheysan xid oo dil oo walaalkiina u dil aqbali mayno arin naga soconaysana maaha waxaan idin sheegaynaa dowladda Xasan Sheekh dhammaantiin dadka ogtay.